dagaal beeleed ka qarxay deegaanka Ceelaf Weyn iyo qasaaraha ka dhashay goobtaasi oo aan ilaa imika la ogeyn. Beelihii ku dagaalami jiray deegaanada Ceelaf Weyn iyo Darweyne ayaa dib u soo cusboonaysiiyay colaadii hore uga dhaxayn jirtay. Wararka laga helayo dagaalka qarxay ayaa lagu sheegay inay hal qof oo dhimasho inkasta oo TV-ga caalamiga ah ee GTN ku raadjo xaqada warka iyo sida wax u dhaceen haddana waxa ilaa iyo hadda aan laga warhaynin faahfaahin sax ah ama garanayo sababtoo haddana waxa hore uga dhacay labada beelood dagaalo goos ah oo sababay qasaare nafeed iyo mid maalba. xukuumadii madaxweyne Axmed Siiraan iyo xilkeedu dhamaaday ayaa la kulantay dagaalada beelahan u dhaxeeya inkastoo loo diray deegaanadaasi odayaal iyo madax ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland isla markaana dhaar iyo wacd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku warsugayaan sida uu u maareeyo xaaladda labada beelood oo muddo soo jiitamaysay. dadkan walaalaha ah ayaa dagaalkoodu waxa uu marayaa muddooyin sana ah. Maxamed Jaamac Mal, GTN TV, Hargeysa.